farxaddii ka dhalatay magacaabiistii aabiye axmed ee ra-iisul wasaaraha dalka etoobiya bishii abril sannadkii ayaa u muuqatay inay mar hore daaqada ka baxday kadib sidayntii maxaabiistii siyaasadda casumadii uu sameeyey dhaqdhaqaaqyadii dibajooga ahaa heshiiskii uu la galay cadowgii mudada dheer ee etoobiya taasi oo h r uu ku helay abaalmarinta nobel bias ress abiye waxaa hadda la xarbinayaa joogtaynta kala dambeynta iyo midnimada wadanka labadii sanee lasoo dhaafay isku dhac goboleedyada iyo mid isir iyo mid siyaasadeedba ayaa hareeyay fakarka awoodda iyo khayraadka waxaana ku dhintay kumanaan qof halka sidoo kale malaayihinkale ay ku barakaceen go-aanka raiisal wasaare abiye axmed ee dibudhigista doorashada etoobiya ayaa abuurtay mashaakilka dastuuriga safmarka covid ywaa waxaa loo cuskaday dibudhigista laakiin maaha sababta xisbiga ugu weyn macaaridka etoobiya ee oromo federaalist congaress iyo lixdii xisbi ay xulafada yihiin ayaa diiday go-aanka abiye axmed waxaynay ku baaqeen wada hadal si loo helo xal siyaasadeed xisbiga tigrayga ee t b lf ayaa diiday dibudhigista doorashada waxaanu uu sheegay inuu isku diyaarinayo doorashooyin gobol waxaa intaasu ku daray intani meeshay ka saareyso in si sharci darro ah awooda ku haystaan dadka talada haya dadka tixgeliya siyaasadda etoobiya ayaa sheegay in abiye axmed awoodda isku gaar yeelayo waxay sheegayaan inuu muujinayo astaamo uu ku noqonayo ninka ugu weyn ee etoobiya waxay ku qaadataba waxaana ka mid noqon karta in loo shaqeeyo si ka baxsan sharciga haddii laga maarmaan noqoto maamulka abiye axmed waxa uu horumar ka sameeyey firista gaab siyaasadeed dibu soo celinta iyo cabsigelinta xadhig wadareedka dadka mucaaradka kuwa waxay dib ugu <laughs> celinaysaa maalmihii hore ee keligii talisnimada maamulkiisu waxa uu ku guuldaraysanayaa in dib in uu ka dhabeeyo ballanqaadkiisii waxaanu si deg degaa kulminayaa sharciyadiisii dibudhigista iyo codbixinta iyadoo aan la gaarin heshiisyada siyaasadda waxay noqon kartaa wareeggii ugu dambeeyey ee gobolka tigreyga ay ku dhawaaqeen u dareeri doonaan doorashooyinka gobolka guddiga doorashooyinka ayaa abiya axmed midna kama joojin karo dadka tigrayga inay qabtaan doorashooyinka isku day kasta oo lagu joojinaya doorashooyinka etoobiya iyado awood loo isticmaalayo waxay kala qaybin kartaa ciidanka etoobiya isku dayga noocaasi ah waxa uu sidoo kale keeni karaa in dadka gobolka tigrayga ay adeegsadaan qodobka sogaal iyo soddonaad ee dastuurka isla markaasina ay ku dhawaaqaan madax banaani xisbiya dhowr oo mucaarida oouu ka jira midka oramada yoayaa sidoo kale ku dhawaaqay inay doorashadu u dareeni doonaan wixii ka daambeeyee soddonka bisha sebteembar waxay diideen inay aqoonsadaan dowladda sharci daraa sidaasi darteed halku waa wadahadal siyaaseed ee ma aha turjumada dastuurka heshiis laga gaaro xilliga codbixinta aya qaabka maamulka wixii ka dambeeya bishii sebteembar ilaa doorashadii xigta keliya waxay ku iman karaan wada hadal u dhexeeya xisbiyada siyaasadda iyo ururada bulshada oka soo horreeya waxay etiobiya galaysaa mashaakilka ugu darnaa taariikhda casriga xamse muuse cabdixamsadalxa talefishinka madaxa banaan ie star t v